intii aan gabaga yaroo nagu soo tala galay u hiilinta afka hooyo ayaan maaragtay wax in yaroo aan ka soo qaaday gabayaan u tiriyey ayaan in yar rabaa inaan munaasibadda uga qayb qaato. Waxaan idhi afka hooyo waa lagu hirtaa waana la hubaaye. Afka hooyo waa lagu hirtaa waana la hubaaye. Waa hibo Ilaahay baxshiya haybad gooni yahe asagaa hinkaadnala ku baray ha iyo wowgiise. Waa kaas caruuraha la haba lagu hadaaqshaaye. Huwaada heestuba micnay hoos u leedahaye. Nimba haybta uureeyi hugu halgamayaaye. Haantiya haruubkeennu waa lama huraankiiye. War waa inaan hidaha dhowranna ayaa naloo harine. Ku hadlo u hiliya afkala ka hodmi maysaare. Annagoo sidii awr hayina heeryo nala saartay. Innagoo sidii awr hayina heeryo nala saartay. Annagoon hagaa qori karayn hooyo magaceeda hindisaa rag baa keenayo huray dantoodiiye hilinkii af soomaaligay nugu hanuunsheene. Hantidii maguurtada ahayd baa la soo helaye. Waa tay habeenno habeennimo la qoray horay dhicii siiye. Hoboladuna waa tay tirsheen heese dhiiro lehe. Hanaqaadku waa tay hufnaan ku hase waayeene hiilkay afkeenna u galeen. Hiil bay afkeenna u galeen hagar la'aaneede. Hiddahii awoogeen lahaa baa la soo helaye. Maantana halkaasaa la dhigay. Halkaasaa dhignoo looga haajiraye. Hambadana inaan cayminaa waa haboontahaye. Hangoolka iyo gudinteenni yay hawlgabkaas noqone. War waa inaan hiddaha dhowranna ayaa naloo harine. Ku hadlo ku hiliya af kale ka hodmi maysaane. Salaamu calaykum. Maasha Allah.